galmudug waxay ahayd laba gruub oo isu tegay ahayd oo galmudug iyo nimankii sunna la baxay magaca xisbi islaami ah magaciis ku qaraabanayay ama watay. Marka ayadina waxaad moodaa inay halkeedii u laabatay oy kala firdhadeen, cid kastaa sababta hala ahaato, laakiin induusa mareeb laga tegay oo madaxweynihii maamulka iyo siyaasiyiintii ka tageen nasiib darra inay tahay, fashilaad inay tahay, dhibaato inay tahay, deegaanka lagu waxyeelaynayo odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo dadkii kasoo jeedan aan cidna laga weydiinayn, cidna lagala tashanayn. Marka dan nasiib darrooyin fara badan baa dhacay. Wixii gaara hod isii weydiinaysa waan gudagelaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed waxa ugu weyn ee isweydiinaya waxa weeye maxay isku qoomeen ama maxaa ugu weyn oo ay dhinacyada isku fahmi waayeen xaaf iyo raggii ahlu sunna ee dhuusa mareeb ku midaysnaa hadda kala tageen? Saad aragtid laba kooxooda heshiisa qolasterkeed iyo waxqabadkeed baa lagu wada joogaa. Labadu ma noqon karaa laba siman oo cadaalad wada ah, nidaamka isku fahmaya marnaba ma noqon karto. Qolaha unbaa wanaagga iyo wada iyo hoggaankaas sidii laysu fahmi lahaa. Marka waxaan dhihi karaa haddii xaaf uu la heshiiyey oo yimid caasimadii oo maamulka uu ku qabtay tanaasilaad fiican inuu sameeyey, maamulka in heshiis xataa la abuuray, kuraas aan dastuur yahayn baa la sameeyey. Taasi marka wax wanaagsan baa loo arkayay, laakiin baashi way dhaqaaqi kari weysay. Hadda isqoolku waxaan u malaynayaa inuu ka yimid kala sarreyn la-aan ama daljir dacsoon oo ka madax bannaanoo aan muuqanino baasha isagu kor ka ilaalinaya sida mataqaana hogaamiyaha erusun oo kale. Marka waxay isku qoonsadeen aan isleeyahay siyaasadda iyo ragga indhaindheeya waxay leeyihiin waaba isku ogaan karaan hadday doonaan, haddii waqtigiina soo dhawaaday. Waxaana la shaqshaqanayo war wixiino gaar u haysta aniga madaxweynenimadayda iyo maamulkaygii waa la laabanayaa, gaarkayga waa u fahmaya. Marka dadka qaarki waxay leeyihin waxay isku ogaayeen ma noqon kartaa, laakiin ma ahan waxa weeye waxay si ogaan. Cabdullaahi, waad ogtahay xaaf waxyaabo badan oo aanan dastuurka ku qornayn galmudug buu sameeyey, tanaasulaad weyn buu sameeyey, waxaana u geeyey dhuuso mareeb maamulkii galmudug oo loo dhan yahay. Hadda cadaaduu ku laabtay, wixii ugu weynaa uu yidhi waxay ahayd waxaan ka soo tagay oo heshiiskii ahlu sunna iyo galmudug aan ku burburiyey rag aan ballan lahayn. Marka ma waxaad leedahay qodobadii qornaa ee lagu heshiiyey ayaa dhuuso mareeb ka socon waayey, mise wax aan ahayn wixii lagu heshiiyey dhinacyada isku qabteen oo ku kala tageen? Horta xaajinta uu sameeyey waa muuqataa. Marka sameynta in lala qaata muhiimka, waxaad moodaa ajenda qarsoona inay lahaayeen nimankan sunna jamaaca. Ajendaha qarsoona waxay ahayd mid kulii aan kala wadaagnayn oo ala deegaanka ama odayaasha ama siyaasiyiinta ama galmudug ama madaxdeeda midaa lagala tashan baad leeteen oo ahaa. Wixii ajenda qarsoon hadduu jiro mar walba fashil waa imaanaya. Waxaan isleeyahay kala dambeyn iyo kala sarreyn iyo amar qaadasho ahaan iyo ajenda qarsoon baa helayo baasha burburiyaan isleeyahay. Laakiin siyaasadna dhinacyo kalena waa noqon kartaa, isku ogaalna waa noqon kartaa maadaama waqtigu soo dhawaaday. Marka arrintaasi waa dhacday aabkeeda iyo foolxumadeeda iyo kala fardadkeeda ay leedahay, laakiin sidaa umana dumar lahaa. Waxaan u malaynayaa in wixii la dhacay maay maanta taagan iyo berito wixii imaan doona in looga gudbo, taas baa aniga ila taahdo hadalhaynteedu ma samaynayso xal. Marka dowladda dhexe oo hadda saameyn weyn ku yeelatay siyaasadda galmudug markii loo eego sanada ka hor siday ahayd, iyo ahlu sunna maxay isku raaceen oo la oran karaa waxbay ku heshiiyeen? Muxuuse ka bedelaan karaa haddii ahlu sunna iyo dowladdii dhexe heshiiyeen kii ahlu sunna ay la gashay ee galmudug? Waxaan horta aniga aad u soo dhaweynayaa Prime Ministerku inuu tegey cadaado, haddaba uusan mareeb keliya tegi lahay
dibaad kale iyo qas kale iyo mushaakil furan ay aan lahayn ee asagu ajanda kale kasta aan ahaado siyaasada ee Soomaalidu ku macnaayo siyaasad farta saaran oo qorbeysa ku shaqeeyeen inta sabaha ahaato hadii deegaankii iyo labadii meelood uu tagay waxa dhici karta in aan la shareysan oo dhanka kale looga faa'iideysto dhici karta dan su'aashaada u soo laabto waxba kagama bedelna waayo maamul kastoo la dhiso haddii awood qarsan ama ajanda qarsan uu ku lamaansan yahay ma shaqayn karto marka inay dowladdu kala heshiiso sunnada jamaaca inay sideeda ahaato maba ahanba waa in hoggaanka sunnada jamaaca waxaa door bidaan laba waa inay mid yeelaan inay dadka kamid noqdaan ciidanka iyo maamulkana ay shaqadooda u daayaan waa ay dadka kamid noqdaan inay iska salimaan oo isaga baxaan labadaba waa yeeli karaan oo intii hore ay qabteen iyo shabaab la dadka lagu maamuuso mid u roon oo dadka ay dadkana u roon laakiin ajanda qarsan dowladda lama geli karto dowladduna intaa ma qaadan kartaa isleeyahay galmudug hadda markii xaaladeedan ay isbedeshay habeenadii la soo dhaafay ma waxaa kuu muuqato inay wadadii saxda ahayd oo galmudug oo mid ah oo maamul la isku raacsan yahay dowladdii dhexana la shaqeeya oo ka aas aasmin lahaa mise waxay kuula muuqataa in galmudug weli aysan wada sax ahaynin oo jahwareer iyo dhibaato kale lugaa la sii galayso waxay iila muuqataa had walba sidii looga shaqeeyo inay baasha u dhacdo ana waxay ila tahay in dadkeedu hadda ay gacanta ku qabtaan inay iska iloobaan waxay hore hadday maamulada labada ah oo kala xanaaqe ay tahay dadweynaheeda hadday tahay siyaasiyiinta hadday tahay dowladda dhexe hadday tahay waxaan isleeyahay waa in loo sameeya wada saxa waa in orodka laga daayaa waa in fursad la siiyaa waqtiga waxaan dhihi lahaa aan ku talo bixinayn ama aan ku talo bixinayaa waa in la siiyaa baarlamaanka galmudug iyo dowladda galmudug waxay awood u leedahay dastuur iyo sharci inay ku daraan muddo gaaban ama bil ha noqoto ama laba ama saddex inay kordhiyaan dadkuna ay dib heshiisiin loo sameeyo cabdullaahi raage dadku way ku yaqaanaan xildhibaan baarlamaanka soomaaliyeed ka tirsaneed waayadan laguguma aqoon warbaahinta inaad ka soo muuqatid iga waran galmudug iyo arrimaheeda hadda dabcan aada uga hadlaysa mahami siyaasadeeda kugu jira oo soomaalidu inaad dib ugu soo laabato siyaasadii hogaaminteedii ah xaqiiqatan siyaasadda kabixisteeda iyo dalisteedu had walba waa sidii duruufahu yihiin waaye adigu waa isu sharxa galmudug inaan tartankeeda ka qayb galo laakiin siyaasadda anigu aan tartanka ku galayay oo aan ma galmudug hogaankeeda aan musharaxnimada uga qayb galayay ma aan mid fidna iyo dhibaato in looga shaqeeyaa inaan anigu ma ahayn aan ka qayb galayo margalmudug warkaaga waxaa ku jirta oo aada ugu soo lalaabatay siyaasadda galmudug aan ku hagi doono mid remuudka meel kale looga haya maahan ama aan ka ahay safiir ama wakiil oo meel kale laga soo maamulayo dabcan soomaaliduna aada bay ugu bateen dadka noocaas ah galmudug wararba hadda soo baxay oo la sheegay in musharaxiin qaar la wato qaar la maal gelinayo adu xaggee ku tiirsanta horta tiirsanaanta aniga shacabkeeda iyo dadkeeda iyo aqoontayda iyo aragtideyda aan ku tiirsanahay waxa aan ka digayaaba waxay tahay ayda aan shaqadina qaba karin ajanda gaaban oo waqti gaabanana laga leeyahay oo meel kale laga hagayo ayadana waxuma gasho cidda usoo dirtana waxuma gashay waxaa wax u gala dalkuna inuu dego dadkuna dego cidday rabaan oo horumar iyo nabadgelyo iyo midayn iyo dib heshiisiin ka shaqeyn karto in loo qaafo ayadu ay qof soo xulato aniga ma ahan mid kale ma ahan kii ayagu ay door bidaan suur bay leeyihiin baarlamaan bay leeyihiin odayaal bay leeyihiin siyaasiyiin bay leeyihiin dhaqan bay wax walbay leeyihiin marka aragtidooda inay baarlamaan iyo dowlad iyo hogaamiyihii iyo waa in ayagu aragtidooda kusoo hashaan marka marka aan leeyahay lagu soo dhactuuray waxa weeye mid meel kale laga yeerinaya galmudug waxuma gasho dalkana uma gasho